sida uu marka ninkan labaad uu sheegayo wuxuu yiri annaga oo taagan oo fiirinayna geedkii qaylinayo oo yacni soo duun qof dumar ah nooga soo baxayo dhahayso icaawiya please please icaawiya leh markaan u tagnay wiroon dhinaceedii aan u dhaqaaqnay waxaaba gubanayabo maro yacni naagtii noo wacaysa meesha ma joogto asaa garabka gadaal saana laga yari buu yiri haddii ay jeesana waa maxaa aragnay bal qisadan haddaa hore u maqasheen awreer sacuudiga maanta idinkaa martay idinahay hodanay sacuudi nagee waa idin geeyey awreer sacuudiga more details qisadan haddii aa keesan qaybta commentiga nagula wadaaga si asxaabta uga faa'iidaystaan aanaan aragno dhammayso ra'yigaagana commentiga iigure waana akhrin doonaa commentiyadiina asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu isku soo noqod wanaag suulaaladayda waana walaashiin hodane jaalka adiga daawanaysid waa channelkeeni hoda online haddaad nagasotahay daawada soo dhow gacmo furna subscribe nagu dhiirigeli videogana like saara like fara badan iska saara free maahano saara like please like waxay iga caawinaysaa inaad marka aad video lasoo dhigo aan soo dhigo ay idin soo gaara keliya waaye so please ii saara like subscribena saara haddii toole waxyar 3,000 iyo waxyar iyo dhowr 100 ka dhiman 100,000 saa u gaarno waana gaaraynaa waana maasaday siin sheer garay familyaaga asxaabtaada la wadaag si aa uga mid noqdaan hodan family waana ku maasantahay waqtigaaga qaaliga ah waxaa kaloo idinla socodsiinaa maybe weegii hal mar ayaa waxaan soo samayn doonaa video aan ku akhrinayo commentiyadiina qof walba commentigiisana shaashada aan soo dhigi doono so wixii aa ra'yigu darsanaysid iyo wixii aad jeceshahay inaan kusoo jeedo barnaamijka commentiga iigu reeba insha allah haddii toole weegii hal mar ayaan commentiyadiina soo qaadan doonaa hanoo bilaabata awreer sacuudi carabiya waa idin jeclay ardi barakeysan ayaa joogtiin soo maanta waxaa jeclahay inaa idinka marti idin noqdo aawi bunya daangeda diyaar miya idinka marti idin lasoo dhaweey run ahaantii qisadaani waxay ka mid tahay qisooyinka caanka uu ku yahay dalkaasi sacuudi carabiya qisadan wey maxay ku socotaaba qisadan waxay ku socotaa jabal magiciisa la yidhaahdo jabal xarfa magiciisaasaasaa la yiri jabalkan sida la sheegayo waa jabal yacni mitir ahaan wuxuu ku fadhiyaa 2,491 mitir ayuu ka kooban yahay yacni fadhiga uu dhulka ku fadhiyo sida la sheegayo dherarkiisuna sa la sheegayo 4-5 mitir dherar ahaan ayuu dherar la-eg yahay qiyaas ahaan waaye jabalkan marka sida la sheegayo wuxuu ku leeyahay dhinaca midigta zaawiyada midigta ayuu wuxuu ku leeyahay albaab albaabka aad sawirkiisa ah u jeedin albaabkaas ma la ogo wax u sameeyey yacni wax ma jirto abuurka ilaahayna ma la dhihi kare laakiin albaabkaas sida la sheegayo oo newskan aan ku aqriyay wax u sameeyey ma la garanayo okay exactly waxay ku taalaa meel la yiraahdo markas bin camr weliba muxaafadada anumas la yiraahdo ayay kusii taalaa jabalkaasi okay qisadani marka waxay ka mid tahay qisooyinka ugu caansan saan soo sheegay waxaa ka dhaceen dad xaqiiqiyiin ah yacni dad annaga camal ah oo tusaale kale hodan u tagtay qiso kala soo kulantay oo soo bandhigtay waaye qisadii ugu horreysa waxaa waaye gabadh yar marka gabadh yar ayaa waxay rabtay inay biyo kasoo dhaamiso biir u dhow jabalkaas biir anigu afcarabi waxaa macneeyo waxaa waaye godod waxaa jeceel ceel biyo ayay gabadhaas yari kasoo dhaaminaysay biyo ayay rabtay inay ceelkaas kasoo dhaansato so ceelkii agtiisa ayaa gabadh yar waxay ka heshay khaatim amase alxamdulilah yarxamukalaa dhamana ka jaraay kheyrka aan qaadano waxay ka heshay khaatim amase faraanti gabadh yared marka faraantidii ay heshay way fiirisay ugu cajibiyey waa ay gashatay faraantidii ay gashatay gabadh yared waxaa ugu xigtay in jabal in biirkii amase ceelkii lagu dhex tuuray yacni wax ku tuuray ma la oga gabadh yared waa la raadiyay waa la raadiyay markay sii maqan tahay muddo 1 week ah ayaa sida la sheegaya aabaheed gabadha yar dhalay ayaa waxaa soo galay gurigiisa siduu u soo galay xataa la ogeyn mas maska marka masaska badanaa dadku waxay isku dayeen inay dilaan maskii ayaa hadlay sida la sheegaa ayaa hadlay markaasuu ku yiri dhow isjoog
haydilin anigu waxa ka socdaa gabadhaada yar gabadhaada yar ceelka maalinkii heblaayay hebel ahaad markii biyaha ka soo dhaaminaysay faraanti ayay gashay faraantidii ay gashatay waxaa iska lahaa nin sida ku sheegayo qisadani jin eh ninkii marka saas faraantidii abeen ay gashatayba taas waxay macnaheedu ka dhigantaa inay ninkii guursatay ninkii ayaa gabadha yareed hadda heesta gabadha yar marka ayada ayaa isoo dirtay oo waxay tiri aabbahaysu iiga walwalin u sheega inaan caafimaad qabo oon joogo weli oon noolahay qisadaas sida la sheegayo waa min yacni qisooyinka ugu caansan ayay ka mid tahay qisada labaad waxay tahay yacni qisada ugu la yaabka badan le waa xataa anigu markaa aqrinaa dhulka instagramka idinku soo dhahay waxaana maxaa jeceshay inaan video ka soo sameeya cabsiyaan rabna aan dhahde hayahee caawa ka sheekeeya qisadan waxay dhacday mid kale jirta laakiin waa ka booda wax sas muhiima maahan 1995 qisadan dhacday sida la sheegaayo jabalkan dadka eriyadaas degan waxay ka sheegayaan inay markii habeenkii oo kale ay tahay ay maqlaayaan alalaas dumar ilililili dhahaayo durbaan la tumaayo at the same time way ogyihiin in jabalkan qof degani uusan jirin oo ay tahay meel dee jabal caadi ah buur caadi ah ay tahay soo caanayba tahay lagu leeyahay qisadan waxay dhahayd 1995 shan wiil ayaa waxay tageen jabalkaas jabalka markay tageen waxay rabeen in ay koraan saddex ka mida way baqeen waxay dhahdeen jabalkan waxa laga sheegaya wax wanaagsan maahan annaga ma korayno haddaa idinka koraysaan idin kale waay laba soo hirtay marka mida isxariifay wuxuu yiri oo baqaysaan idinka biiqiyaalaatiin kaala wariya ani adiga ayaa korayna okay saddexdii kale waa ka hireen labadii kale ayaa gaarigoogi soo qaateen waxay ku baarkin gareeyeen jabalka hoostiisa waa ay ka degeen jabalka ayaa waxay galeen marka albaabka aan idiin sheego sawirkiisa aa aragteen ayay ka galeen albaabkii marka ay ka galeen jabalkii ay dhex galeen sida ay sheegeen laba mid ka mid a weliba qisadan xaqiiqi ah oo sheegay markay galeen gudihii ay galeen ay socdaan muddo hal daqiiqa ah ayaa waxay maqlaayaan qosol caruur yaryaroo qoslaaya yacni saa tusaale oo kale beebiyaasheen caruurteen ilaahayna hanoo xafidee markay qosqoslaayeen oor ordaayaan camal lagahooda jigjigtere lagahooda iyo qosolkooda camal ayay maqlaayeen markay fiiriyaan gadaasha ay ka maqlaayaan qosolkaas markay gadaal fiiriyaan oohin ilmo yaro ooynaaya ayay haddana maqlaayeen okay yacni qisadan haddana caruurta waxa ay jabalkan koreen amase ay galeen waa 12:13 siduu mid ka mid ah oo sheegay uu weliba bayaan rasmi ah oo TV lagaga wareystay uu sheegaayo okay markaan soo jeesanay buu yiri caruurtii qosolkii caruurta aan maqlayno ooyina isku bedeleysaa haddana marka aan sii jeesano haddana qosolkii ayay naqanaysaa waan rabnu yiri inaan gadaal gadaal u baxno albaabkii aan ka soo galnay ayaan boweynay buu yiri nag meel aliya meeluu nagaa hadda waa iridda aniga iriddayda salootada bidixdaana iga jirta bidixdii aan kasoo galay markaa u laabanay ma lahan teda kale wuxuu yihi sayaaradeen amase gaariga aan wadanay nalalka gaariga waa awdaarnaa si yacni lacal haddaan soo daadegayno ay noogu fududaatay inaan soo daadegno bikaas nalka gaarigaanba ku kornay aheed uu yiri albaabkii ayaan weynay albaabkii markaan weynay aan aniga asagii cabsi aan dareenay labada gacmood isqabsanay ayaa waxaan maqlay buu yiri sowd qof dumar ah oo leh caawiya saacaduuni saacaduuni leh sawdka dhinacu ka baxaayay ayaan aadanay buu yiri aniga saaxiibkay marka aan galay waxaan aragnay buu yiri sidii shajar oo kale geed oo kale gaaban laakiin wax caleema a lahayn shajarkaas waxaa kor saaran amase ma aragtay markaa dharka la waraayo kale mara ku kor waran laakiin gubanaysa okay sawdkii waan fiirinuu yidhi waan weynay yaab intee aaway shajarkan maa sawdka bixinaayo anagoo taagano isdhehna aawe war inaga mari aan ka baxna meesha aan ka noqon anagoo leh ayaa garabkeena dambe saan camal wax nagu leh ayaan dareenmaybi weliba ka nool kii noolaa sorry kii noolaa ayaa sheegaya markaan jeesanay buu yiri oon fiirinay qof qof ma jooga laakiin waxaan aragnay buu yidhi ilmo yar ilmo yaro suu ku tilmaamay da ahaan saddex jir ah okay markaasaa lagu yiri adseemna meeshu mudlima aheede see ku aragtay wiilka yar ma ogin buu yiri laakiin wiilka yar waa arkayni waa arkaya wiilka yar caadiya u arkay hadda sawirkiisa waa haddaan sheego tacaabiirkiisa yacni waa la sawiri karaa waa sheegi karaa u yiri kadib wiilkii yara ayaa wuxuu nagu yiri buu yiri hooyaday waxay idin leedahay walaalkii ayaad ku joogsateen
saacadda u leh hadalka iyo wiilka yar noogu yiri weeri hooyadeen waxau yiri waxay idin leedahay walaalkii ayaa ku joogsateen markaasaan cabsano gadaal gadaal haddaan u guranay naa kale ayaaba gadaasheeni aan u ordaynay oo geedku meeshuu naga jiray gubanaya marada gubanaysa la kor saaray naag ayayba naqatay geedkii ma jira haddana naagtii marka okay meeshaa lagu yiri ma nal baa jiray ma faanuus baa jiray mayabay yiraahdeen marka aan soo korayna bilaawgii waxaan shidanay gaariga nalalkiisa ayaa noo shinaa buu yiri tosh amase lightka oo tosh maxaa u taqaanaa nalka oo saan loo qaato oo batterida la geliyo kolay africa ayay jirtaa iyo waddankeeni hooyo so tosh baan waqan waxay u taqaanay commentarada kusoo sheeg ayaan wadanay buu yiri so markaan ku jeedinay gabadh naagtane waxay naga tiri buu yiri wiilkayga yar ayaa jiifay bay tiri caruurteeda mid ka mid a ayaa jiifay adiga ayaana ku joogsaday saaxiibkaygii kale ayay farta ku fiiqday adiga ayaana ku joogsaday maadaama aad ilmahaygii asoo jiifa aa ku joogsatay raqabada amase dhuunta ayaa kaga joogsatay ahayd canugaygiina wuu dhintay so adigana ma noolaanaysid ayay ku tiri weeri saaxiibkay ma noolaanay sidii afkii ka dhammaatay iyo isaga oo dhulka baq ku yir oo dhahay baq ku yiri kutay yacni qaraha oo kale maaragta marka dhulka ugu sii daaysu baq ugu dhaho camal iyo timaandada oo kale saas camal dhulka ayuu ku dhacay weri aduu jugtiisa xataa waa aan maqlaayay isla markiiba walaa saaxiibkay buu yiri aniga oo nalkii wejiga kaga hayo oo kicinaayo pliis kacaan ka baxsane kacaan ka baxsane oo oynaayo weri asaga xataa wuxuu dhigu oon oynaayo ayaa waxay gu tiri buu yiri meesha inaad ka baxdaan maa sugaysaan meeshaan kama bixi doontaan for life ayaana ku jiraysaan waabereyaalo anuga ogtihiin sheekada jinka waa ka baqaa allaahuma najina yaa rab waa i dhibteen hodan fami intay idinka adigaa idinkaga dacwooda waxaa i dhahaysan hodan qiso cabsi jinaan rabna anigiina nafta iga dhici rabta cabsi hadda waa ka tvga ii dhaqaaqa intay aadahay hayaan dhamaysa waxayraa ii dhimane okay waxay yiri marka saaxiibka anoo isku dayaya in aan qaado amase aan jiido ayaanba waxaan arkayaa buu yidhi naagtii iyo wiilkii yaraayoo garabka saan iga dhahayay ayada oo cunaysa wallaahi waa qisadusay u taalo ayada oo cunaysa ayaan arkay wiri anigana halkii ayaa iigu dambeysay miyir iyo maan raggii marka habeennimadii ayay galeenahay saddexdii kale marka ka hirtay ayaa subaxnimadii soo laabtay markay arkeen gaarigii sidii uga degeen inuu u shidan yahay oo nalalkiisu sidii ay u daaran tahay ayaa isla markiiba booliiska la wacay gudihiiyaa la gaday ma lahan labadii rag geeri iyo nolol ma lagu haynin meel labadii rag mid kii bilaawga oo la dhahayay oo dhahayay yaa cabsanaynin oo iraacay jabalkan aan soo tijaabinay dhahayay oo naagtu jinka ahayd ay ku dhahaysay ilmahaygaadaa ku joogsaday kaas horta meydkiisa waxaa laga helay jabalkaas meel u jirta lix kilomitr ayaa meydkiisa laga helay wax dhiiga ma laheen baa la yiri wax aasaar ah oo qofkan dee jug gaartay maqaarkiisa ma laheen dhimashadiisa ilaa iyo hadda ma la cadeynin ma la dhihi karo qofkan saan ayuu ku dhintay dee of course annaga muslim ayaan nahay wuu dhintay tii rabbi ayaa u timid ajashiisii hodanay kii labaad aaway waay kii labaadna waxaa laga helay meel la yiraahdo magaceeda salashee kii labaadna waxaa la yiri waxaa laga helay meel u jirta magaaladii ay deganaayeen oo bilaawga ay ka imaanayeen magaalo la yiraahdo magaceeda maxaafadada alnumas qaryadaas yar alnumas ayaa laga helay duleedka qaryad maadaama ta meel yaro qaryad waaye sala sheegaayo duleedkeeda asaga oo qoslaaya oo orordaaya ayaa la helay canuga marka sida markii la qaaday ee doctor nafsilooga wuxuu yiri waxaa la sheegay inuu dhimir ahaan u xanuunsay yacni uu waashay ayaa lagu yiri waa la qaaday riyaad ayaa la geeyey mustashfal majaniinka ayaa la geliyey goorma waaye horta hadaba hodane ninkii hadduu waashay waxaa muqaabalada lagu sameeyey muqaabalada waxaa lagu sameeyey markii 95-kii ee ahayd markay taariikhdu ahayd 2002 ayaa muqaabalada lagu sameeyey isaga oo roonaaday xaaladiisu oo dhakhtariintu ay ku yidhahdeen 6 bilood kadib waad ka baxaysaa dhakhtarka 2002 ayaa dhakhtarka dhexdiisana isagana la helay isaga oo meyd ah wax dilay iyo wax kale waa la ogaan waayey so
إن جبل حرفت كاز وحد كقاري كرتا ميل ولب فيسبوك عداك يليس أرنو لكن يوتيوب كقاري كرتا ويب سايت دا أو السعودي عربي اللي قليه دا الكاز وكقاري كرتا for more details عداك يداوان دا السعودي جوكتا أو كما قاش وحيابة زيادة كومنتيغا نقولو وذاك المادريالو ميلها وحباك الشنقراي مفانتين نوكا لوذي والله وبالله دول وحباك الشنقراي اللهم نجيني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سلامات من كل آفات سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم أنا وكلا وذي النادر مع السلام عليكم.